واحل الدور عدعدنا اي اد او كلوشا هاي وحان كسوغان هاي هالكا لو يقانو دالو او كاترسان وددا صدنكا لحمرتا مقالدا مقدشو هالكان سيدا ود اغنى هاي وحايا هاي ميل بي فديسدا كلكي ويما دروبكا dadkii gaadiidka inta badan ma isan isticmaali jirin gabi ahaanba waxa istaagi jiray isticmaalka wadadan balse shirkadda bixisa adeega nadaafada ee ifi ayaa waxa ay keentay xal looga baxsan karo in halkan biyaha ay fadhiistaan markii roob uu yimaado biyihii tirada badnaa ee fadhiisan jiray halkan waxa ay ku shubmayaan biyo mareenkan kadibna waxay toos u aadayaan warta xamar jadiid halkaasi oo shirkadda bixisa adeega nadaafada ee ifi ay ka qabatay hool ballaaran oo la xiriirta carabixin biyo bixin iyo sidoo kale ballaarin muqdisho oo sanadihii ugu dambeeyay caan ku ahayd goobaha biyo degenada ayaa haatan helaysa adeegyo horumarineed oo lagu xakameynayo biyo degenada madaxa cilmi baarista ee shirkadda ifi cabdiraxmaan diiri cali ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay shaqooyinka ay ka qabteen warooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Shirkaddu waxay jirtay ajkeedu muddo yar oo bilo ah. Muddadaas ay jirtay waxay qabatay waxyaalo aad u tiro badan oo la soo koobi karin. Waqti badanna lagu taamayay insha Allah biidnillaahi kariim. Sidaa awadeed waxaan maanta dul joognaa wartii degmada Xamar Jadiid ee iskuulkii X Xamar Jadiid. muddo badan ay meeshaan u dayacnayd jidadku geesaha biyuhu ka fariisanayeen jidadku xirmaayeen xaafadaha biyuhu galayeen waxaana isu xilqaanay ka maamul ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka shirka ahaanba in aysan mar dambe insha allah biidnillaahi alkariim aysan dhicin oo la xalliyo arrinkaas intaasaa shirkaddu istaagtay waxay qaday wartaan oo aada u jeedaan maalmo ka hor waxay ahayd meel la siman dhulkan oo biyuhu sida ay guryaha u gelayaan iyo meesha ay hadda fariistaan isku mid ka ahayd kadibna saan isugu xilqaantay mar labaadan waxaan isu xilqaanay inaan ka soo qaadno meelihii maynka ay biyuhu fariisan jireen sida daalo insha allah xareed annagoo kaashanayna maamulka degmada iyo kan gobolka oo u horreeya gudoomiyaha degmada mr mustaf cali khayre insha allahu kariim waxaana rajaynaynaa inaan mar walba maintenance garayno saan gacanta ugu hayno ku ilaalino jidadkana dadkana aan ka badbaadina biyaha agaasimaha howlaha guud ee gobolka banaadir caraaye muuse ayaa waxa uu sheegay in shirkadda ifi hool ballaaran ay ka qabatay magaalada muqdisho ka maamul ahaana ay soo dhaweynayaan shirkadda shaqada loo xil saaro maamul gobolka banaadir uu xil saaray shaqada hufnaanta ahayd ay qabsatay ayadana aadan ugu mahadcelinaynaa sida hadda arkaysaan waxaan joognaa warta xamar jadiid ee degmada Hoolwadaag war ahaanteedii la diyaariyay waxaan haddana la diyaariyay daala inaan biyihii fadhiisan oo baybkii laga soo qaado oo arkaysiin asigana hadii ila idmo guushaas waa qaybtii ka dhacday iskool xamar jadiid warta ku tiilay iyo daala inaysan xarimin dhinacyada kalena hore u soo aragteen oo warta kilomitir 4 oo sida aragta loo diyaariyay tii wada jir oo biyaha laga bixiyey tii boondheer oo biyaha laga bixiyey tii ceelqalo oo biyaha laga bixiyey tii fagax oo biyaha laga bixiyey dhammaan shaqadii maamulka gobolka banaadir oo u idmaday kambaniga waxaa u maleysaa inay si fiican u socoto shirkadda ifi oo runtii doorkii ugu weynaa oo mas-uuliyad qaadatay lagu waday dayactir iyo dib u habeyn iyo runtii dhismo ballaaran meeshii biyo fadhiisadka ahayd ee iskoolka Xamar Jadiid oo runtii sanado ka hor caqabado waaweyn inaga haysteen haddaan nahay maamulka degmada iyo kan gobolka intaba alxamdulillaah Allah maad iska leh annaga oo kaashanayna shacabka deegaanka iyo shirkadda oo ayadana runtii doorkeedii ugu weynaa qaadatay oo hooshaani inta ugu badneyd ayadu ay lahayd maamulkeeda iyo shaqada intaba iyo lagu daray shacabkii waxaa noo suura gashay saa ujeedaan in wartii la qodo ilaa iyo mataqaana ii sheeg hoosna ilaa hadda loo sii wado shaqada ay kow tahay hadduu rabbi qadaro shub la marin doono oo la xiri doono sidoo kale laamiga iyo daalo iyo isgooyska xareed hadduu alla qadaro oo iyadan ahaa meel biyo fadhiisada in laga soo qaadi doono meelo biyo mareenna ah oo waaweyn oo bulaacadihii biyaha soo qaadi lahaa loo sameyn doono hadduu rabbi qadari insha allah waxaan rabnaa wixii
شقدان مركز لما توحي كدم بيو أيضا هذا اللي جوجرو حلا روبات كي إن الأركن إن فلسطين بيها دالو يا مساجد كحرضة دو على قدر إن شاء الله. زكريا أحمد موسى تيفيك شبله مقدشو. شركة هرمو تلكوم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكاركا كو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرمادة عصوب إيه لباتن إيشان تسنتي وحال لقديقي أفر بقولو إمبي إيه 8 دقيقة أو كو هذا الكجودها حالك حرمادة بوينت 5 كان لقديقي سيداد بقول إيه كنتون إمبي إيه 6 دقيقة أو كو هذا الكجودها حرمادة حالك دولار وحال لقديقي لبا جي بي أو إنترنت داتا بقول دقيقة أو كو هذا الكجودها إيه كنتون فرين قرالات لبا دولار وحاد كوهلي كرتاشن جي بي أو داتا لبا بقول أو دقيقة أو كو هذا الكجودها إيه بقول فرين قرالات شان دولار وحاد كوهلي كرتاشن لبا يتم جي بي شان بقول او دقيقة او كو هذا الكجودها يا بقول يكون تفرين قرالات 8 دولار واحد كو هلي كرتال لباتن اسيديد جي بي او انترنت داتا كون دقيقة او كو هذا الكجودها لبا دقيقة او دبدا يا 3 بقول او فرين قرالات او شوب اي في سي بلاس كاغا حدك 7 لباتن يا 4 حدك نمبر كا حدك لعقتا افرجيس اما كارك كو هذا الك حدك بقول لباتن 6 افرجيس كديمنا راعة المامها